بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي ونكسن او وعن ادلا هاندات كان داوانا يو ميلكا سو ادى جوكتان كنا سو دوادا ورك يونيفرسال اي حل لغان او دين كاقا امانا يا استودي سكويا لما قالا دا لندن وركنا وحاجي سو جيدنا يا انيقو اهتلواي قوضا بادا وراركا او قدو رونا وحاكمدا تليا عيدا كحوغا دالكا صوماليا ايا قدبت او جيدية عيدا مدي او قوه الرأي اللاقو تابارا قدها صوماليا اسلام اركانا لقو وري جوسانيد ملتاري madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland iyo gudoomiyaha cusub ee dhawaan la doortay. maamulka degmada Warta Labada ee gobolka Banaadir ayaa degmadaasi waxay ka wadaan howlo burburin ah oo dib loogu furay wadooyinka suuqada dhexdooda maraya iyo xaafadahaba. mas-uuliyiinta dekedda Berbera ayaa waxay ka warbixiyeen waxay u qabsoomay sanadkii tagay iyo waxay ku soo kordhayba. kulan looga hadlayay tayada waxbarashada ee Buhoodla ayaa waxay ka dhacday dugsiga sare ee Sheikh Bashiir ee gobolkaasi Togdheer. intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn iyagoo faahfaahsan intaynan u gudbin ku soo dhawaada qadarkan xayaysiiska. taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Daahir Aadan Cilmi ayaa waxa uu qudbad u jeediyay ciidamadii ugu horreeyay ee markaasi tababar ku qaata gudaha dalka Soomaaliya isla markaasna la gudoonsiiyo amaba lagu wareejiyo sanad military sida warbixintan ay ku soo dirtay wariyaheena Luul Xuseen Cilmi. sanadkan 2014 oo dowladda Soomaaliya ay ugu magac dartay sanadka dib u dhiska ciidanka dowladda iyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab ayaa maanta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada waxa ay hub iyo sanad military ku wareejiyeen ciidamadii ugu horeeyay oo dowladda Soomaaliya ay ku tababarto dalka gudihiisa. taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Daahir Aadan Cilmi oo ciidamada kula hadlayay xarunta dugsiga tababarka ee Jazeera ayaa sheegay in ciidamadani lagu biirinayo kuwa ku jira dagaalada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. nin walba xusuusnow waxa diyaar u tahay oo shaarka ugu huwan tahay oo naftaada inaad u hurto aad u dhamanto aad diyaar ugu tahay inaad soo celiso ummadda Soomaaliyeed nabadgelyadeedii, qarannimadeedii iyo dadnimadeedii iyo sharafnimadeedii. sharafta ummadda Soomaaliyeed waxa mas-uul ka tahay oo aad qartaa calanka kugu dhegsan maankora gacantaada ku dhegsan yahay mas-uuliyad wuxuu ku tusayaa xilka ku saaran intuu leeg yahay. xil weyn baa ku saaran, xil aad iyo aad u ballaaran baa ku saaran oo ah nin kastoo idinka idin ka mid ah inuu masilo dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed. hal qof oo idinka idin ka mid ah hadduu xumaado wuxuu xambaarsan yahay ama ceeb u soo jiidaya dhammaanteen. taliyaha ayaa sidoo kale soo kormeeray hurintii ugu horreysay ee aas-aaska ciidamada kumaandoosta oo uu tababar uga socdo xarunta ciidamada tababarka ee Jazeera. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho. madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland iyo gudoomiyaha cusub ee dhawaantan la doortay sida warbixintan uu ku soo diray wariyaheena Sakariye Khalifa. munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi iyo gudoomiyaha cusub Siciid Xasan Shire ayaa maanta ka dhacday hoolka baarlamaanka Puntland ee Garoowe, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Cami. waxaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadaasi qaar ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Puntland, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin xilal hore soo qabtay. Cabdirashiid Maxamed Xirsi, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, iyo gudoomiyaha cusub Siciid Xasan Shire ayaa ka mahadceliyay qaabka ay xilalka ula kala wareegeen, waxaana gudoonkii hore uu sheegay in ay wax badan qabteen loona baahan yahay in halkaasi laga sii wado. gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa isaguna dhankiisa caddeeyay inuu xilkiisa gudan doono.
maamulka degmada warta nabada ee gobolka banaadir ayaa waxay degmadaasi ay ka wadaan howlo burburin ah oo dib loogu habeynayo wadooyinkii ku xirmay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka soomaaliya gaar ahaan waxay burburintaasi haatan ay ka socotaa suuqa xamar jadiid ee degmadaasi warta nabada sida warbixintan uu ku soo diray ay ku soo dirtan iraade hani xaaji maxamed degmada warta nabada ee gobolka banaadir ayaa maanta howlo burburin ah ka sameeyey gudaha suuqa weyn ee xamar jadiid ee degmada warta nabada kaasoo sanadihii ugu dambeeyey ahaa wadooyinka gala kuwa aada cariiri u ah waxaana hadda u muuqdaa suuqaasi mid ay ka socdaan howlo lagu burburinayo goobaha sharci darada ah oo loogu talagalay in ay maraan gaadiidka shacabka kormeer ay ku tageen mas-uuliyiinka socota maamulka gobolka banaadir iyo guddoomiyaha degmada warta nabada deeqa cabdiqaadir axmed waxa ay xog wareysi la yeesheen ganacsatada goobahooda laga burburiyey socdaalkooda kadib ayay saxaafadda kula hadleen gudaha suuqa xamar jadiid oo howlaha burburinta ay ka socdaan deeqa cabduqaadir axmed guddoomiyaha degmada warta nabada ee gobolka banaadir ayaa sheegtay in dadweynaha laga burburinayo goobahooda ganacsiga ay ku wargeliyeen muddo badan islamarkaana ay ka madax adeegeen suuqa xamar jadiid maadaama waaxdan aan muddo ka shaqaynayna suuqiyan hadda nimi suuqa waxaa loo baahan yahay in jidadka la furo in wuxuu ahaa lagu soo celiyey in guryaha sharci darradee tabakaayooyinka inta qof walba shan xabi iyo lix xabi isku darsata dhehaysa dokumenti aan haystaa cabdilashidayan kasoo sameeyey qofkii sharci haysta ha yimaado gobolka banaadir wax oo dhul uu leeyahay agaasimo dhul uu leeyahay ilaa lix biloodaan u sheegayna baa urmugrofana la guddoomiyey waaxidyada oon ka shaqaynayn laakiin dadka waqti iyo muddo iyo nadaam ma rabaana cagafta yaqaaniin gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga ee gobolka banaadir warsame maxamed xasan warsamo joodac ayaa dhankiisa sheegay in maamulka gobolka banaadir ganacsatada ka barakacay suuqa xamar jadiid ay wadaan qorsho lagu raadinayo goobo kale oo ay ku ganacsadaan oo ku yaala gudaha gobolka banaadir waa la saxayaa insha allah qof walba waa la sii doonaa qoftii wax xaqa haysata xaqeedii waa inay heshaa waxna la saxaa waxaan rabnaa inaan jidgooyada iyo qof walba meeshay rabtay inaan iska dhisana maamul wax lagu dhiso agaasimaa suuqyadu leeyihiin isagiiyaa inuu saxo laga rabaa maamulkiiyaa saxaya agaasimaa dowladda hoose leedaha isagiiyaa joogaya annagoo maamulkiiho oo dhammaa joogayna markaas inay qof walba waxay xaq u leedahay qaadato wixii mataqaanaa laysaga darsadana laga yimaado han xaaji maxamed universal t v muqdisho xuska dhalashadii nabigeenni moxamed ahaa nabadgelyo oo naxariisi korkiisa ahaatee ayaa waxay ka dhacday magaalada muqdisho iyo dalkaasi jabuuti wariyaasheenna ka soo warama magaalada muqdisho cabdulaahi axmed nuur iyo jabuuti sagaal saciid farax ayaa warbixinadaasi halkaasi nooga soo kala diraya munaasabadan oo lagu weyneynayay dhalashadii nabigeenna maxamed nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee oo ku beegan 12-ka bisha mawliid ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho meelo ka mid ah waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ugu horreeya siyaahayaha wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowladda soomaaliya culimowdiin iyo marti sharaf kale ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal soo dhoweyna ka jeediyey xaaji cabdirashiid shiraail qayte oo ahaa qabanqaabihii munaasabadan lagu xuseeyey dhalashada nabigeenna maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh sanad walbadha waxaan u malaynayaa 4 sano ayaan dhigaynay sanad walbana waxbaan ku ducaya waana la gaaha ilaahay waxaan ka rajayna sanadkiina waxaan ihi xamar wadan ilaahay ana gaarsiiyo sanadka dambeeto annagoo iyadoo rawiidka lagu wada xusaayo intaa kadib waxaa ka sheekeeyey fadligii nabigeenna maxamed iyo dabeecaddii wanaagsaneed ee uu lahaa sheekh nuur baarud gurxan nabigu markuu dhashay abulahab ood garanaysaan dhibkiisii iyo xataa nebigu markii uu lasoo diray dhibku u geysan jiray yaa nebigu maadaama uurku har uu ahaa oo walaalkii cabdullaahin caruur kale una lahayn yuu ku farxay markii la dhalay nebigu abulahab baa ku farxay wuxuu xoreeyey adoon addoommadiisa ka mida uu lahaa buu ihi fawayb alaslamiya yuu xoreeyey farxaasu u xoreeyey wiilkii walaalkii wiilkaasoo loo dhalay wiil ila wiil in la dhalay jecelyihiin dad ugu dambeyn waxa halkaasi ka hadlay siyaahayaha wasiirka wasaaradda cadaaladda
iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay weynaynta munaasabadaha noocaan ah gaar ahaan dhalashada annabigeena Muhammad nabadgelyo naxariisii korkiisa ahaatee dowladdeena waa dowlad al-sunna wal-jamaa'a dariiqadeedu waxa ay sidaa rasuulka kaleey salaam in la xuso dariiqii dacwada la xusuusto sidii loo bilaabay lahaa mar kale aqoon qofka muslima oo dacwadaas u raaca waajibka nasaar al-muslim ay kaleegada maaha mu'min al-raa'i waa inaan raacnaa dariiqii rasuulka kaleey salaam alayhi salaam dacwadii aan xusuusinaa dariiqadii aan horay u sii wadnaa ilaa koonka aan ugu arkin ilaa qof muslima maaha sanado badan lagama xusin qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya markii deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka ay la wareegeen xoogaa Al-Shabaab waxaase sanadihii u dambeeyay hadda muuqatay in dib loo soo abaabulayo munaasabadahaasi lagu xusayo Nabigeena Muhammad sallallahu wasallamu alayhi Abdullah Ahmed Noor Universal TV Muqdisho waana habeenkii uu ifka yimid ee u dhashay nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee xalay oo kale 12ka bisha mawlid ee sanadku markuu ahaa 1971 sanadkii loo bixiyay caamul fiil ama sanadkii maroodiga iyadoo xaafadaha iyo degmooyinka caasimadda iyo gobolladaba xalay ay ka socotay dabaaldegaasi dadweyne kala duwan ayaa isugu soo baxay goobo kala duwan iyagoona halkaasi ka qaadayay saliga iyo ammaanta nebi maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa meelaha dadku ay isugu soo baxaan ama la isugu yimaado ku dhajisay boorar waaweyn oo dadka lagu ogeysiinayo qiimaha ummadda muslimiinta ugu fadhiyo habeenkan barakeysan ee 12ka mawlid dalka Jabuuti dhalashada nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee 12ka bisha barakeysan ee mawlid waxaa guud ahaan balafasahay shaqaalaha iyo ardayda dadkuna waxay ahaayeen maanta kuwa ku nasanaya guryahooda iyagoo u dabaaldegaya dhalashada nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee oo ay ka soo wareegtay markii ifkan uu yimid 1488 sano sanadkan 1435 hijriyada iyo 2014 ee miilaadiyada dhalashada nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee bisha mawliid 12keedu waxay ku dhacday habeen Isniina sidoo kale bisha January waxay ahayd xalay 12 guud ahaanba wadamada Islaamka ayay caawo kale waxay u ahayd habeen aad ugu qaaliya dalkan Jabuuti waxaa dhaqanka in la fadhiyo maalmaha barakeysan ee sida ciidaha iyo maalmaha kale ee Islaamku u weyneeyo waxaana dadku xalay ahaayeen kuwa u soo jeeday u dabaaldega dhalashada Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee sidoo kale xuska dhalashada nabigeena Muhammad nabadgelyo iyo naxariis korkiisa aha ahaatee ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Gebiley sida ay ku soo daneen wararkan Cabdirashiid Cabdiwahaab iyo Qadiye munaasabada lagu weyneynayay dhalashadii nabigeena suubanaa naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee oo sanad walba la xuso 12ka bisha Rabiicul Awwal ee sanadka Islaamka ayaa ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay kana soo qayb galeen qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland madaxweyne ku-xigeenka hore dowladdii Daahir Riyale mas-uuliyiinka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta xildhibaanka ka tirsan labada gole ee wakiilada iyo guurtida iyo waliba dadweyne aad u tiro badan oo soo buux dhaafiyay madasha ay ka dhacay munaasabadaasi ugu horeena waxa munaasabadaasi ka hadlay Sheikh Ismaaciil oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland waxay ku sugnayeen inta nabiga loo soo dirin dadku baadi cad bay ku sugnayeen gaalnimo ay ku sugnayeen iimaan la'aan bay ku sugnayeen
استيل باي كسوغناين حراني العران باي كسوغناين ضلال كوه بدنيه geeska waxa munaasabadaasi ka hadlay kana waramay xuska iyo ahamiyadda ay maalintani leedahay xildhibaan axmed yaasiin sheekh cali ayaan leh kana mid aha gudida soo qaban qaabisay munaasabadan malakul jibriil ba maalin maalmaha kamida nabigeena muhammad uu yimid alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri rabbuka yughri'uka salaam wa yaqulu lak atadri bima rafa'a allah dhikrak ilaahay uu ku soo salaamayay nabi allah waxaanu ku yidhi ma og tahay waxa ilaahay dikrigaaga kor ugu qaaday xabiibkeennii muxamed ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi sidii caadada u ahayd buu ugu jawaabay wuxuu yidhi allaahu aclamu yaa jibriilu jibriilow ilaahay baa og jibriil wuxuu ku celiyey kelmaddiisii ahayd ilaahay wuu ku soo salaamayey waxaanu ku yidhi رفعت ذكرك بأن اسمي لا يذكر إلا ومعه اسمك وحن حبيب الله ذكرك كره قادني إنان مقعيك الله سو قادن إلا مقعاك الله سعوده لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم gabagabadi munaasabadaasi ayaa waxa soo gunaanaday madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Sayliici waxaan horta dhamaan ba tahaniidinayaa umadda Islaamka meel joogto ugu taaneedeenaa maanta dhalashada nabigeena Suubana calayhi salaam indhaguna rasuulkii Suubana ee maartay ka tafiiray ummadiisi aanahay inaanu xusto maalintaasi oo ka duwanaato maalmaha kale oo qofka xitaa isoo korayay uu ogaado in maalintaasi balla kale gubatay oo rasuulkiisi dhashay oo aynu hadiyadeyno oo aynu wax u iibino oo aynu maartay sadaqada aynu qosanno waa mid meesha ku haboon اللهم صل وسلم وبارك عليك عبد الرشيد عبد الوهاب حسين تي في عالمي يونيفرسال هرقيسه munaasibad ballaaran oo lagu weyneeyay maalinta dhalashada nabigeena suuban naxariis iyo nabad galiyo korkiisa ilaahay ka yeele ayaa lagu qabtay isla markaana loogu dabaaldegay magaalada Togwajaale ee xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya oo ka tirsan gobolka Gabiley. Munaasabadaasi lagu weyneeyay xuska dhalashada nabigeena Suuban oo min shalay galikii dambe ilaa xalay si weyn loogu xusay magaalada. Iyadoo culimada u diinka magaalada iyo qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan isla magaaladani ay socod gaaf wareega ku soo mareen gudaha shaaraciyada magaalada iyagoo sidoo kale kor u qaaday salliga nabigeena Suuban ee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. iyo qasiidooyin nabi amaan ah atu hamel rasaaye ayo asaal qul jaleelo nahwaate kal manazil bil ashiye wal bukur kuwaas oo gabagabadiina ku soo afmeeray socodkooda barxadda hore ee khayriyada magaalada Togwajaale halkaasi oo ay si weyn ugu nooleeyeen digriga iyo shalaadka sidoo kale ka jeediyay khudbada diini ah oo lagaga warbixinay taariikhdi nabigeena Suubana naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee khudbadaasi oo uu jeedinayay isu duwaa wasaaradda diinta iyo qafta ee gobolka Gabiley Sheikh Cabdiraxmaan aw Muuse Xasan ah waxaan joognaa 12kii bisha Rabiicul Awwal ama mawlid aynu naqaano Soomaalida waa Rabiicul Awwal Carabiga 12kii oo isniin ah oo waafaqsan dhalashadii nabi maxamed sallallahu calayhi wasalam awal isla maalintaasi ayaanu adduunyada ka tegay nabigu sallallahu calayhi wasalam oo u wafaaday madiinatul munawwara oo ku aasan yahay waxaa kaloo jirta isla 12kii rabiicul awwal ayaa risaalada lagu soo dejiyo la yidhi rasuul baa ka ummadda u dig maalintuu dheentay ifka wuxuu kaga tegay sagaal dumar ah oo qoyb ka tegay waxaanay aqwaashu saxiix aleeyihiin intuu meher ku xirina 12 bay ahayd waxaan u raaliyay nabigu sallallahu calayhi wasallam 7 caruur ah oo ah 4 hablood
iyo saddex wiil. Xuska munaasabadda dhalashada nabigeena suuban ee sanadkan in laga xusay magaalada Wajaale ayaa noqonaya xuskii ugu horreeyay ee nooceedan ah ee lagu qabto muddo 10 sano iyo dheeraad. Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishanka caalamiga Universal, tag Wajaale. Sidoo kale magaalooyinka jigjiga iyo sidoo kale Nairobi iyo Abuduwaga ayaa waxaa laga xusay xuska nabigeena Muxamed ahaa nabadgelyo ee naxariista korkiisa ahaatee. warbixinadaasna waxaa noo soo kala diray Axmed Kaabe, Maxamed Xuseen iyo Maad Xasan Diini. xuska munaasabadda sanad gurada dhalashada rasuulkeena suuban ee maxamed naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee xafladaha iyo shirarka ee sayid maxamed cabdilla xasan ee ku yaala caasimadan dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ee magaalada jigjiga. waxaana xusan kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan golaha sare arrimaha islaamka, mas-uuliyiin ka socday maxkamadda shareecada islaamka, culimaauddiin waaweyn, imaamyo iyo qaar ka mid a ardayda wax ku barata madarasada xifdiga qur-aanka ee ku yaala magaalada jiga iyo weliba marti sharaf kale. waxaana furitaankii xuska sanad gurada dhalashada nabigeena suuban naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha sare arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya, sheekh cabdiraxmaan xasan xuseen. munaasabadan aan caawa insha allahu tacaala isugu nimid waa xilligii xusuustii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. habeenkaa u dhashay way inooga duwan tahay habeenaha kale. insha allahu tacaala marka sidaa darteed ilaahay nimcaha xilliga uu ku siiyey inaad ku xamdidaayo dee waa wax waajib ku waaweyn. marka waa farax aan farxayno inaan isu nimaadno, inaan qadarkii sheegsheegno, inaan ka aqoonsanno habeenaha. waa habeenkii ilaahay inoo nimceeyey ee islaamnimadeena aasaaskeedii gunta loo dhigay wey nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. marka ujeeddada laga leeyahay xaafladda in laysugu yimaadaa in nabiga siiradiisii iyo dhaqankiisii iyo mucaasharaadkiisii iyo mucaamalaadkiisa laysu sheego weeye. in nabigu wuxuu ahaa iyo taariikh nololeedkiisii iyo qaabkiisa laysaga sheekeeyo weeyaan. sidaa darteed waxaan jeclahay insha allah khudbooyinka dambe unbaa maaragtay faahfaahin doona inaan xafladdan furo unbaan jeclahay. waxaa kaloo isna dhankiisa ka hadlay sheekh cabdikariin oo ka mid ah garsoorayaasha ka howlgala maxkamadda shareecada islaamka ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya. munaasabadan xuska sanad gurada dhalashada nabigeena maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa waxay ahayd midii ugu ballaarneyd ee sannadihi u dambeysay ka dhacda deegaanka soomaalida etoobiya xarunteeda magaalada jigjiga. sidaasi leegna waxay munaasabadan ka dhacday masaajidka weyn sheekh cabdisalaan oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee ka jira xarunta deegaanka soomaalida etoobiya ee magaalada jigjiga. ilaahay baa ammaanay ayadii qur-aanka ahaa ee allah garanaysaan cumada caawa meesha sheegayeen yaa kaagartaan rasuulkeena allah dhexdiisa. sidaasi le-eg gobollada uu ka kooban yahay deegaanka soomaalida etoobiya iyo weliba magaalooyinka si diiran looga xusay xuska munaasabadda sanad gurada dhalashada nabigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. waxaana ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha sare arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya sheekh cabdiraxmaan xasan xuseen oo fariin hambalyaa u diray dhammaan muslimiinta deegaanka dalka iyo weliba dibadda ee ku aadan xuska munaasabadda sanad gurada dhalashada nabigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. axmed kaabe, telefishinka caalamiga Universal, jigjiga. xaflad lagu maamuusayay dhalashada nabigeena maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee oo maanta oo kale sanad kasta lagu xuso meel walba ay muslimiinta ku nool yihiin ayaa waxaa si weyn loogu xusay xaafadda islii ee magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ay ku nool yihiin Soomaali fara badan. qaar ka mid ah culimaauddiinkii kasoo qaybgalay xuskan lagu weyneynayay dhalashada nabigeena maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa ka hadlay muhiimadda maalinkan ay u leedahay muslimiinta. markuu dhintay kacab bin zuhayr kadib markuu dhintay duriyadiisii buu 10,000 oo diinaar ka siistay baa leedahay nabiga aaaartiisa la barakaysanay saxaabadu sidaasay ahaayeen. waxa aan nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisu yacni waa tacdiim, waa shukri ilaahay nicmadiisa lagu shukrinayo, waan ku dayanaynaa ilaahay subxaanahu watacaala rasuulku asagaa ixtifaalay dhalashadiise saasaan ugu ixtifaalayna islaamkuna way ogyihiin. haddaba yaan la milicsanin
yaan dhagta loo dhigin yaan lala yaabin waxa aan iimaanka lahayn ee bannaanka taagan ee oranayo mar kasta la taagan lama dhigi karo mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa wax ijmaaciya caalamka oo dhan baa dhigaya ummadda islaamka oo dhan baa dhigaysa ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabada nabiga allaha nagu irsaaqo kuwii nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa nooleeyo oo maxabadiisa weyneeyo oo u ixtifaalo waqti la arkaba allaha naga dhigo waxaa diidan oo keliya nabiyullaahi maxamed xafladdiisa ama siiradiisa maalinta dhalashadiisa ku aadan ee sidaa hadda culimmadu idiin sheegtay ijmaac ah ee ilaa waqtigii xamalatu shareeca diinta islaamka ay tadwiinka noogu sameeyeen fiqiha hadduu yahay tafaasiir hadduu yahay axaadiis hadduu yahay maalinta ku aadan dhalashadiisa tadwiinka loogu sameeyey in la sameeyo siirada rasuulka oo laysugu yimaado oo la akhriyo wixii markaa dadka ilaahay u qadarana la cuno iyada oo looga dayanhaya maalintaas nebigu dhashay cayinida la cayinay nabiyullaahi maxamed oo asagu maalintii soomay oo yiri waa maantii lay dhalay alxamdulilahi saasaan u soomaya qof hawo ka hadlahayo wax la weydiiya maba lahanba nabiyullaahi maxamed maalinta u dhashay cibaado ku aadan ama tacdiim ama shukri asagaa sameeyey xubiga nabi calayhi salaam waa shay waajib ah himaarta laga helaana aday dan kuu tahay cid kale maaha dan uma ahan cid kale dan uma ahan waa inuu qalbigeenna ku weynaado habeen uu ku weynaado maalin uu ku weynaado saacad uu ku weynaado wax walba uu nagala weynaado oo aanka run sheegno qalbiga qaabka run aan ka sheegno aysan naga ahaanin istustus iyo ri'aa annaas ay noqoto ikhlaas lillaahi maxaa yeele camal kastoo la sameeyo waxa waxaa tariya waa ikhlaaska lillahi wax kale maxaa tari maayaan maxamed xuseen maxamed universal t v nairobi barnaamijkan ballaaran oo lagu xusay ixtifaalka nabigeena nabadgelyay naxariis korkiisa ha ahaatee oo guud ahaanba inta badan ay ka soo qaybgaleen shacabka reer caabudwaaq ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha weyn ee garoon kubadda cagta stadiumka degmada caabudwaaq dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen culimaa udiinka ku dhaqan degmada caabudwaaq iyo sidoo kale qaybaha ururada bulshada rayidka oo maanta aan loo kala harin ayaa waxaa fagaarahaasi lagu soo bandhigay ka sheekaynta siirada nabigeena nabadgelyay naxariis korkiisa ha ahaatee iyo halganka ay soo mareen asxaabihiisii si weyn ay uga qayb qaadanayeen gebi ahaanba shacabki halkaas isugu yimid waxaana goobtii maanta isu soo baxu ka dhacayay ee lagu xusay ixtifaalka nabigeena nabadgelyay naxariis korkiisa ha ahaatee halkaasi khudbada ka soo jeediyey culimaa udiinka degmada caabudwaaq ayagoo halkaasi ku soo bandhigay khudbado ku wajahan siirooyin iyo ducooyin iyo sidoo kale taariikhda faca weyn ay xambaarsan tahay diinteenna islaamka ee ayuu salimka ah nebiga marka sidaas in loo bannaanbaxo in lagu farxo in qof islaama iska daa dhalashadiisa farxeede gaaladiiba waxay ku heshay qayma ku heshay gaalka la yidhahda abulahab oo nebiga adeerkiis ah oo ilaahay qur-aanka ku aayay suuradda dhan tabbat yadaa abii lahabin watabba gaalkaas waxaa sugnaatay sida axaadiidta bukhaariga ay dhigayaan in maalin kasto itniin ah cadaabka laga fududeeyo suulkiisa iyo fartiisa dhexdeedana uu biyo ka nuugo cadaabkiisana laga dhigay laba dhuxurood oo rays magaadhada uu ku hayo oo maskaxda xoogaa la karayso taa in laga dhigay waxaana marka laga soo rogmaday fagaarahaasi iyo kahor inta aan la aadin dabadbixii maanta lagu xusayey dhalashada nabigeena nabadgelyay naxariis korkiisa ha ahaatee la arkayay islamarkaana dhoolatus ku sameynaya degmada caabudwaaq gawaari yaryar oo aada u qurxoon kuwaasa socdaal ku marayay waddooyinka iyo weliba qaybaha kala gedisan ee magaalada waxaana guud ahaanba saaka albaabada laysugu laabay meheradihii iyo weliba goobihii ganacsiga ayadoo inta badan dadku ay ka qayb qaadanayeen dabadbaxani maanta ay isugu soo baxeen shacabka reer caabudwaaq maad xasan diini wararka telefishinka caalamiga universal gobolaha dhexe dalka soomaaliya caabudwaaq wahagaag intaas waxaan kaga gudbaynaa munaasabadihii lagu xusaya dhalashada nabigeena moxamed nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatee oo ka dhacay gudaha iyo dibaddaba marmarkana burca aan tagnay kuna looga hadlayay tayada waxbarashada ee buu hodle ayaa waxay ka dhacday dugsiga sare ee sheekh bashiir ee gobolkaasi togdheer sida warbixintan uu ku soo diray wariyaheena cali daahir maxamed boos kulan ballaaran oo looga arrinsanayay sare u qaadida tayada waxbarashada gobolka buu hoodle
oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland Daawud Axmed Faraax, agaasimaha waaxda kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Xasan Cabdullaahi Rooble, madaxa maamulka iyo maaliyadda wasaaradda waxbarashada ee heer qaran Fadxiye Dubad, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Buu Hoodle iyo 150 ka mid ah barayaasha wax ka dhiga dugsiyada gobolka Buu Hoodle ayaa ka dhacay dugsiga sare ee Sheikh Bashiir ee magaalada Burco. Kulankan ayaa si weyn loogu lafaguray sidii sare loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada gobolka Buu Hoodle. Mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland ee heer qaran ayaa ballan qaaday inay wax ka qabanayaan tabashada macallimiinta gobolka Buu Hoodle. Markii uu soo ilaaday kulankaasi, waxaa si wada jir ula hadlay warfidiyaanka mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland ee heer qaran iyo xubno ka mid ah barayaasha gobolka Buu Hoodle. waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa Buu Hoodle oo intaasoo sanaba laga qaadayey. Runtii marka anagu macalinka marka Buu Hoodle la yidhaahdo Buu Hoodle de waxa ku xeeran oo in badan baa hoos timaada, warur baa hoos timaadoo ka mid ah, ceegaag baa ka mid ah, qorilugud baa ka mid ah. Waxa weeye wax imtixaanoo nagaga baaqday ma jiro. Midna waan kuu sheegayaayo dadka reer Buu Hoodle de caruurtooda khasab kuma keeno. waalidka iyo ardayda iyagaa diyaaraa imtixaanka galaan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii markaan xaqiiqa hadalana Buu Hoodle si gaar ah u jecel una tixgelisa in horumarka waxbarashada la jaan qaadaan. Marka waxaan jecel lahay oon jecel lahay inaan Soomaaliland mas-uuliyiinteeda heer qaran iyo heer gobolba dareensiino in wasaaradda waxbarashadu rool weyn runtii oo la taaban kara ay ku leedahay gobolka Buu Hoodle. Yahay ama macalin yahayba ama yahay shaqaale ka tirsan wasaaradda waxbarashada, waxay noo cadaynayaa kaarka macalin dambeel ama maamula warqad ka soo qaado ama iscabdee ma jirayso. waxaanu ku bilownay kow gobolka Buu Hoodle aan ku bilownay, insha allah bismillaahi kariim gobolada kale oo dhanna waan ka hirgelinaynaa inaan u samayno kaararkaas. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta muqaabalada wanaagsan sidaad futurxaan liida ee loo wada hadlay, sida maxaanku lahalay socdo baadhay, sida laysugu jawaabay iyo sida loo kala raallida noqday. waxaan qabaa maanta inay tahay maalin shuush yar oo jira u baxay. waxaan isu soo joodinay waxyaabo badan aanu kaga hadlaynaa danaha waxbarashada, annaga waxbarashaa gaar noo khusuusa waxbarashaanu ka wada hadlaynay iyo sidii ubadka reer Buu Hoodle ay waxbarashada ugu furin lahaayeen macallimiintani. si kastaba haatee waa markii ugu horreysay ee kulan noocan uu ka qabsoomo magaalada Burco, kaasoo lagu lafagurayo sidii loo tayayn lahaa waxbarashada gobolka Buu Hoodle. Cali Daahir Maxamed Boos, TV ga Universal, Burco. Odayaal iyo waxgarada kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku caleen masaarteen suldaan cusub, sida warbixintan uu ku soo diray Cabdicasiis Okey. ujeedka kulanka odayaasha iyo waxgaradka maanta kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayay ahayd caleema saarka mid ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, waxaana loo caleema saaray suldaanka cusub Suldaan Diriye Geela Calay, kaasi oo ka mid noqonaya salaadiinta Soomaaliyeed. odayaasha salaadiinta iyo waxgaradka ka qayb galay kulanka caleema saarka suldaanka cusub ee Suldaan Diriye Geela Calay ayaa soo dhaweeyey. washa wacan oo sharafta leh oo lagu caleema saarayo Suldaan Diriye Geela Calay, aadan u soo dhaweynaynaa, aadan waa aqoonsannahay, waa la shaqaynaynaa. Suldaan Diriye Geela Calay waa sida odayaashu ay tilmaameen waa salaadiintii soo shaqaysay, dowladda dhismaheeda ka soo qayb qaadatay, waqtiyadii dhibaatadu iska jirta aad iyo aad markaa soo shaqeeyey weeyaan. maanta waa tani waa sad bursiyo weeyaan. waa suldaanka shaqada wanaaggiisa markii beeshu aad ugu qushuucday ay aad u jeclaatay bay yidhaahdeen sanad kastaba jeen weli maasha allah aan xusno. baan u soo dhaweynaynaa, waana u faraxsanahay ilaahayna waxaan ugu baryaynaa in suldaan caadil oo dadkiisa si cadaalad u maamulo inuu ilaahay ka dhigo. ugu dambeyntiina Suldaan Diriye Geela Calay oo ka hadlay madashii lagu caleema saaray waxa uu sheegay in uu ka mid noqonayo cuqaasha Soomaaliyeed. waxaan ahay suldaan Soomaaliyeed ayaa noqonayaa oon ahay oon markii horena ku shaqaynayay. waxaanan jecelahay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo intii isoo dooratay iyo intii kale ee yacni ma aragtaa aan hawsheedu iga hortimaadaba
inaan si soomaalinimo ah si wadaninimo ah si islaamnimo ah si cadaalad ah inaan ugu xaq sooro cabdicasiis ibraahim axmed okay tv ga caalamiga universal magaalada mas'uuliyiinta dekedda berbera oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxay u qabsoomay sanadii 2013 sida warbixintan uu ku soo diray yaasiin jaama maamulka sare ee dekedda weyn ee magaalada berbera ayaa si ballaadhan uga warbixiyey tadawarka iyo horumarka ay sameeyeen sanadkii dhammaaday ee 2013 waxaana waagu ugu biriyey sanadka cusub ee 2014 qalab cusub oo ah kuwa waxrara waxna dejiya oo qiimahoodu aad u sareeyo adeega dekedda oo si weyn kor loogu qaaday xarunta dabdamiska gaadiidka oo tababar iyo weliba gaadiid cusub oo dabdamis loo keenay qorsheynta barxadda dekedda oo la kordhiyey qaybta containeriska la dhigo iyo weliba sanadkaasi oo noqday sanadkii ugu waxqabadka badnaa dekedda magaalada berbera oo ilaa 7 mashruuc madaxweynaha soomaaliland uu xadhigga uga jaray sidoo kale waxaa xusid mudan sanadkaasi dhammaaday ee 2013 in dekedda berbera ay leenar ka yihiin ama ay ku xujisan yihiin 4 shirkadood oo ah kuwa ugu waaweyn ee caalamka containeriska xambaara haddaba ugu horeen iyadoo oo qaybaha kala duwan ee waxyaha dekeddaasi ay warbixin ka bixiyeen ayaa ugu horeen waxaa ka hadlay maraykuxinka dekeddaasi cumar abakar jaamac horumar wanaagsan oo la taaban karo ayaanu sanadkan gaarnay oo ah xagga qalabka xagga ballaarinta dekedda iyo xagga shaqaalaha tababarkooda dhanka kale xagga ganacsiga iyo socodka badeecadaha wax wanaagsan baa sanadkan loo hirgabay muddo ilaa 6 sannadood 5 sannadood waxaa socday 2 line oo kontiinara oo keliya ayaa loo iman jiray iminkana waxay sanadkan ina dhammaaday khayrka qabay imarayaan 4 line oo kontiinara dabcanna marayaha guud ee dekedaha Soomaaliland injineer Cali Cumar Maxamed ayaa dhankiisa si ballaadhan uga warbixiyey waxyaabihii sanadkaasi u hirgalay waxaan ku horeynayaa qalabka dekedda inta horumarka ku saabsan qalabka dekedda waxaan soo dhameystiray wax badan ka qabanay qalabka laga shaqeeyo kontiinarada oo ay ku jiraan registaker iyo empty container handler oo sea space loo helo waxaa ku jira telero iyo kulashana waxaa kaloo ku jira wiishashka oo ilaa 5 xaba ah aan soo iibinay waxaa kaloo xusid mudan barxadda dekedda oo soo aragteen waxaa kaloo xusid mudan xoolaha sanadka waxaan samayn doonaa in kaal gaara oo lagaga shaqeeyo aan sameyno waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aanu qabanay wadada u dhaxaysa 2 gate oo 4 hada waxaa kaloo ka mid ah qaybta dabdabiska oo gaadiid iyo xafiisaba aanu dhisnay waxaa kaloo oo muhiimadda koowaad ka ah shaqada sanadkan trust Ethiopia sidii uu loo furi lahaa waxoogaa waxaa ka jira in yaroo xaggii heshiiskii hore u jiray aan doonayo inaan cusboonaysiino marka cagajijar baa naga soo dhex galay oo shaqada ah oo arrinkaasi dekedahaan waxaa naga go-an tahay in uu dhammaystirmo badeecadahaasina ay si xawliya uga bilaabmaan dekedda berbera marayaha dekedda weyn ee magaalada berbera injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshaha ay madaxa ku hayaan ee dhinaca maalgashiga dekedda haddii la yiraahdo mustaqbalka in la helo maalgelin dekedda loo helo wax kordhiska macnaheedu waxa weeyaan marka wax la kordhinayo maaha dekeddan in la gargaraaco oo qalab lagu soo kufriyo halkaas waxa weeyaan dekeddan deked leeg cid aynu kula shuraakuuno ayaan raadinayna oo kaga faa'iidaysano badeecadaha Ethiopia oo kaga faa'iidaysano badeecadaha Soomaaliya wa Yasin Jaamac Cali TV ga Universal magaalada Berbera tartanka orodka 10 kilometer ayaa waxa lagu qabtay ismaamulka magaalada Dirinabe ee dalka Ethiopia Axmed Kaabe ayaa warkaasna inoo soo diray tartanka orodka ciyaaraha fudud ee 10 kilometer ayaa markii 3-aad loo qabtay ismaamulka magaalada Dirinabe ee dalka Ethiopia
tartankan ayaa waxa ka qayb qaatay 400 oo dhalinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho kana kala yimid deegaanada dalka iyo waliba dibadda waxa kala ka qayb qaatay ciyaartooyda cuslaatay ee daadoodu ay ka sareeyso 40 sano waxana markii la afafay siirigii tartankan 10 kilometar ugaasku ay orod dhalinyaradan wiilashay gabdhaha iyo dadkan waaweyn ay ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee dhexmara ismaamulka magaalada Dirdhabe waxana guntii iyo gabagabadii tartanka 10 kilometar ee ugaaska ee markii saddexaad loo qabtay ismaamulka magaalada Dirdhabe ayaa waxa kaalinta koobaad galay Madhagsa Tafarra oo ka socda kilabka ay shaca ee magaalada Addis Ababa waxana kaalinta labaad galay Jamaal Cabdi oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliland una ciyaarayay kilabka Kaaramarba ee magaalada Addis Ababa waxana tartankan 10 kilometar ee ugaaska oo markii saddexaad loo qabto ismaamulka Dirdhabe warbaahinta uga warbixiyay guud ahaan tartankan 10 kilometar isduwaha tartankan ciyaaraha ee ugaas Mudan Yahye waxa weeyaan orodkani wuxuu socdaa markii saddexaad ha socdo markii saddexaad ee waxa weeyaan waa orod taariikhi aan ugu talagalnay inuu taariikhda galnaan la rabno magaalada Dirdhaban aanu la jeclaanay waayo magaalada Dirdhaban waa magaalada taariikhi ah dhalinyarada maartay dhuku ku noolna inay ka faa'iideysanaan rabno ay noqdaan ku ka faa'iideysta fursadan dhanka namada artay dhukan Dirdhaban ka jaan qaado ilaa sababo jaan qaado ilaa xagga yiro ku kaca wii fikradtaas weeyaan iyo baraarujinta dadweynaha dhamaan la baraarujo inuu isboortigu yahay kaalinta labaad marka laga reebo laga soo reebo xagga dhinaca tacliinta dhinaca tacliinta markii laga yimaado waa kaalinta labaad waayo waxaan naqaanaa jeeradan caalamka ka ciyaara raggan ciyaartooyda ee internationalka raggaasoo miidha ku kala aragtid waa rag qiimo leh qof kulku qiimo leeyahayna wuxuu qiimo ku yeeshaa waa isboortiga weyn marka dadka bulshadan aan garanaynin ee ay ku dhex nool yihiin waxaan leenahay inay dadku maartay isboorka ay bartaan xataa kuwa laftu dadka weyn ay ay sameeyaan maarto activity la dhaho waa kuwan iyaguna qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tartanka ciyaaraha fudud ee 10 kilometar ugaas oo ka warbixinaya aragtidooda hadda maanta ugu faraxsan walaa kaalinaba insha Allah waad gaalaya sanadka dambeyna qaadaan doonaa saacad fiican sameexta marka darajadeedu aad buu raasi waana waxaan soo dadaalay aan de one day like in wala gaberi wa aridi majro ha war faraxsan hay maanta waa maalin wanaagsan hay tartankan 10 kilometar ciyaaraha fudud oo ah markii saddexaad ee lagu qabto ismaamulka magaalada Dirdhabe ayaa waxa uu ka duwanaa tartamadii hore ee labadii wareeg ee hadda ka hor la qabtay xagga abaabulka qabashada iyo waliba u diyaar garowga taasoo dhammaan la casriyay qabashada tartankan ciyaaraha fudud ee 10 kilometar ee ugaaska Axmed Kaabe telefishinka caalamiga ah Universal jigjiga intaas ayaan daawadeen waxaan ku soo gabagabeynaynaa war waxaana soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynaa telefishinka Universal studio-sa ku yaalla magaalada London warka waxaad soo jeedinayay anigu ah Tulwaaye intaan warkan warkii xiga hadii Allah wado la ogolaado aan mar kale ku kulmi doono aniga iyo inta igala qayb qaadatay waxaan idin leenaa wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh